كوانا دور بقولو عسكري واي دور بقولو عسكري بوليسكا وحان دولة الصومالية كأطنية لبدا سركال إن هوس لو فيريو مسؤولية دخل ما شاك نعد وحانا كو إيديسن فالك ما شاك نعد مسؤولية دي دوشة دوشة يكسار انتهي لبدا طريقي وكان نبت سكودة هي قيبت بوليسكا جيت كارغا ومحكمة لوغو ساري هذا كورس راكيل كن سقال بقول سديتني أفرتي يا هاي وهذا قال كذا عي ماشي اللي يلعب على الشينو ودق مضى متبان كجب بيجن على عقل بيتك أيها واحد كذا عي دقال وحال لجب شيء عيدا كيس صومالي ذا لقل جنسكت متسراكيشة أيانا عيدا كوكو جبي شن سركالا محكمة لغو صار ماشا وانا لتوكتي هدي عيدا كو لقل جنسكت تليها كتمت أو جب كو قارو كودي شبنا لحيرك عن غابتا أما بوك عيدا ماذا مركي لي لادو دل توقع شاوة عيدا بحالكا كو لنتي وسيرا كو لنتي مامولك ملحكا لو مامولك قبلكا كو لنتي دات شعبها كو بابا سراكيل عيدا باكو لنتي مسؤولية دتك عدي إسكالي إن قد باريتان لصودرو حير إلى أنت قرن كإلا صودرو أيان دولة الصومالية كعصرية حير إلى أنت قرن كإلا صودرو ودم بيجا ماشان كرعي وصنقون دمير كهراتي وصنقون عد لا صودرو أيان عصرية تاين تاسان كي قد بربر بلارن او توت تلمين تمدح تويدو تو ودكن داكن حفيز قبل يهول لغو شرو يمد ماير يمحاي كالي يمدح تويدو توت تلمين تو وادين كاركو لكي تالا لولا عن اسلية يا هاي تدوب غلو متر او متر سكوير وحي قنعس كي يلي وحي هوتيل كي يلي وحي امان لي عن يا هذا با هل كيلومتر بدن هل كيلومتر او متر سكوير بيكوز ارغدا وحد انت كسوق اما كسيش كسو قاد هرمود ماشي كوتا لوكال وي بربرت هرمود يا وخي لا سمن اما حقن كسوق وا دول مركو اوغو يريا هل كيلومتر او متر سكوير وحي غوري كو ييلي يا وحي غناسي كو ييلي يا وحي هوتيل كو ييلي فرصدي كبخين وحا ايغا درن ganacsiga waxa qasaari gurigii kaliya ma aha waxa isku dul dhacay agabkii ganacsiga gudaha ku jiray iyo gurigii boo isku dul dhaceen qofkii gurigiina waa ka qasaari waa burburay ganacsiga uu dhaxayna waa burburay waxaan leenahay ilaahayga subhana wa taala dadka haw booga dhayo dawladda soomaaliyana waxaan ka codsana in dadkaas dib loo eego masaakiinta ee awal bacad dibnaa ee abaarta ku jiray ee noloshoodu waxay ku sugnayd Ilaahay garanayo in masiibada dhacday gurmad loo fidiyo waa codsanaya waxaan rabaa inaan dib ugu laabto gadaal iyo dagaalka shabaab iyo deegaamada laga xiray deegaamadii laga xoreeyay laba sano iyo bar Soomaaliya roob kama diin dadku dad abaarad bay ahaayeen shabaab dhulkii waa ka saarnay intii sii badnayd wax adeega oo bedelan ma jiro shabaabna ceeshiina waa gubay guryihiina waa gubay ceesha kuwii gacanta lagu cabayana wuu aasay kuwii riig ahaana waa qarxiyey dhulkii iyo guryihiina waa ka gubay waa israacay hantidii iyo ceeshii iyo wixiiba waa israaceen dad badan oo soomaaliyeed oo deegaanada jooga ayaan waxaan haysan oo xoolihii ka dhacay waxa ilaa ila tagay meesha la yiraahdo nala socday ninka la yiraahdo tusaale la yiraahdo qolaf oo kale ee helay xoogagii ruuxaynta ariga weystay uga kacaysteen dad qoortay uga jareen
dadna sidii maxaabiistay ka haystaan waa kuwa qoorta ka celin asaga xooluhii ka dhaceen ilmihii oo keligooda gacanta isagu haya ayuu buuraha noogu yimi intay ilmihii ciid islaameed u dhiibay colkii uu colka raacay uu kala gadoomay waxa meeshaas ka dhacay wax aad u adag waayo xaalad bini aadanima ka imaan karto waxaan codsanaynaa gurmad gurmad deg deg ah hay-adaha samafalka ilaahay baa wax la codsada leh awalba waxay bixinayeen wax uun cawabariise in xaaladda meeshaas ka jirta lagu bedelo wax u qalma in lagu bedelo wax u qalma wax u qalma in dadka loogu bedelo dowladda soomaaliya dalka ayadaa ka mas-uule dadka gurmad ha u samayso waa codsanaynaa dadka gurmad ha loo sameeyo dadka gurmad ha loo sameeyo dadka gurmad ha loo sameeyo dadka soomaaliyeed oo gobollada kala duwan degana waxaan u sheegaynaa dee shabaab waa tagaye ha lagu dhiirado soomaaliya shabaab waa tagaye ha lagu dhiirado wallaahi iyo billaahi iyo tallaa waa iska firjinaynaa qoladii iska kici weydaana ayada qayaar leh shabaab annagu waa iska soo firjinay ma yeelanaynaa collaboration ama alliance wax la yidhahdo ma yeelanaynaa oo ma noogu imanaysaa dagaalka ma nala gelaysaa haddaad nala geli weydaan iyo haddaad nala gashaanba shabaab waa iska firjinaynaa annaga waana ku filannahay waana iska kici karnaa waana kicinaa haddaba annagoo kaashanayna qadarta alla ka sokay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaan kaashanayna halkaa waxaa ka muuqata in soomaaliya soo kabatay halkaa waxaa ka muuqata in uu jabo cadowgii war soomaaliya hooy ku dhiirada soomaaliya ha ku dhiirataan leeyahay nimanku jabe eh soomaaliya ha ku dhiirato faa'iidada ku jirtaa waxay tahay soomaaliya ayadu inay isku tashato ayaa cadowga leesaa kici karaa soomaaliya ayadu inay gacanta isqabsato ayaa cadowga leesaa kici karaa soomaaliya inay dareento waxaa jira cadowgu waxa uu yahay soomaaliya inay dareento saasaa cadowga leesaa kici karaa inta laleeyahay yaa ka jooga magacoodii aaway maan beesha caalamka soo gurmato isnati beel caalama soo gurmanaysaa ma jirto wax beel caalama kuu soo gurmanaya oo shabaab idinka kicinaya ma jiraan soomaaliyay isku tasho soomaaliyay isku tasho soomaaliyay isku tasho soomaaliya cadowgu iska dulqaada war hooy waa idin tusno daaqad weynaan ka bannayna shabaab shabaab in gabdhuhu caayaan oo ay ku dhiiradaan oo ay ciidamada ka daba qaadaan biyaha ayaa muuqata dagaal la gala waxay u dambeeyay dagaalkii ceel qoox leh oo adeer miyaa ka dagaalamayay yeehan wixii shabaab la diriray yeehan wixii dadkii agagixisada adduunku raadinaya ay ku dileen shacab bay ahaayeen hal hurin oo guutada shanaada ayaa dagaalka waxooga jirtay hurin hurin guutada shanaada waxooga jirtay barke guutada shanaad waxay ku jirtaa boolo barde waxay ku jirtay yosooman waxay ku jirtay meesha ila beera yabaal waxay ku jirtay meesha ila ceelay oo goobarigeeda waana guuto toddoba sane keligeed dagaalamayso baabaaday hal horan oo ka mid a ayaa ciidankaa weheleysano saddex kun oo ninaa shabaab ku soo weeraray kitaabkiisaana bidixda laga siiyey war shabaab waa tagaya kitaabkiisa bidixda maka siinaa soomaaliya anigu intaasaan idin leeyahay ha isku tashato soomaaliya ha laysku tashado soomaaliya ha isku tashato wiil gabar oday haddii go-aan la gaaro oo la yidhaha shabaab waa la dagaalamaynaa intaa haddii dadku go-aamiyaan yaa shabaab ma dhex joogi karo shabaab waa fayras fayrasna inta la suulinaa buu joogi karaa waa nijaas waa nijaas nijaasna waa in la maylo layska suuliyo anugu intaasaan hadalkay ku soo gabagabaynayaa waxaana warkeyga ku khatimayaa soomaaliyey soomaaliyey isku tasho cidna ha sugin intaasaan warkeyga ku soo xiriyaa horta wax kastay suubiyaan waxba naga bedelin mayaan waayo da annagoon la dagaalamaynay dhibaatadan waxaad ogtihiin xilligii electionku meeshan ka socday oo la isdooranayay wixii ka dhacay cusbitaalka beledweyne iyo hoteelkii kamil wixii ka dhacaad ogtihiin waxaad ogtihiin
dad bukaan oo isbitaalka jiifay in qarax loogu geliyay. Hadda waxa ay sameeyeen waa gacan munaafaq qaraxa ay meesha ku soo celiyeen saddexda jeer iyo khasaaraha dhacay waxay isu dhow maaha. Waxaana looga qorshaysan shabaab ama ha boodo ama ha dego ama bihi bixda ku salaamo. Shabaab haddana xooggiisaan burburinaynaa, saacadaha ku soo xigana ukumihiisaan bixinaynaa, ilmihiisii caruurihiisii magaaladaanay joogaan halkanay joogaan waa ognahay. waxaa ka dhacday Nuur Xawaad canugu hooyadiis u soo kaxaysay farmasi dawadii wax ka sii rabtay ayaa ciidan tuutal uu soo hormaray markaasuu hooyo gaaladaday hooyo gaaladaday magaalada Beledweyne inay ka dhacday igu maqaala tahay. Wallaan ku dhaarto billaan ku dhaarto talaan ku dhaartay ukumihiisa inaan bixinaya haddaan nabada. Waxaana nooga qorshaysan shabaab hadda waxaan daba joognaa kiisii qoriga lahaa islaamihiisii caruurihiisii ukumihiisa iyo kii beri la shaqeeyey na ma cafi doono. Ka ijaara asagana inuu xabsi mutaysanayo gurigana in lala wareegayo oo dowladda la wareegayso.